السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وناكسن ملك صوت شوكتان دوني دافيه السر روادة وحد الله إيها وياسمنتينا ياسمنتينا الأرق يا بكرباشي رقبو الأرق كرباشي رقبو أيام وضع دقال بكر عاي كحن لباح محلي بكر عاي انتا هردي مس الشلاء إمي كواح عركي وريد وينيد كالتوم oo ka hadlaysa aan dulmiga muusikiisanayo iyo wixii ku dhacay jabki ku dhacay oo yaa ayo sidii si gabgabtii u laascano iyo gooc cad oo ugu washay bugacnimada waxa ugu washay tabti rubanta ugu washay garxajis ugu washay aan gala dagaalka gala jihadka ku xigtay muuse aan waxa la yiri muuse dumiyo ninkii baxaya buuraha jinka loo birbiriyaa aan sidii buurihii laascaanood lagugu birbiriyey ebelada kugu qaadatay ba maantana waxaa lagugu birbiriyey gacan libaax marba reerku duulkani ma waxaad filanaysa inaad gurigaaga nabad ugu ladid haddaad rag raggiisa laysid ood marba reer adeyad ku raadsatid soo lagugu soo geli maayo meeshaad joogtid mise waxaad isleedahay laguma soo gaarayo dulbahanta halku wada marayso maad arag halkaas unbu garxajisna wada maraya ilaayadu hor la qabtay leeda daba la qabta maleh ma bilowda raggani waa ragadadna taqaanid umaduna taqaano ebel muusow anigu garanmaayo habeenkii baad riyo taaban siro sheedan wax kuu sharaxa ma waxaad istiri war ma garat anigu inaan markaan rugrugay sheekada faallada markaan nabar buu yidhi u fariistay keligay nabarkaagii fiixi noqoy aniga markaan keligay u fariistay waxaan isiri habeenkii waad riyootaa waxaad isu taqaanaa qaran cajiiba oo dubaabaad iyo nugl yar haysta oo ciddii neefsataba caburin kara oo qarxin karaad isu taqaanaa war meesha reeraynu ku deganna reerna reer uma boolo xooftayn karo uma bacbaclayn karo dhulbahantaa gambar kugu fadhiisiiyey kaa yar markaasaad saaq adigoo labadii fuqbidna cirka kugu dhegay midna dhulka kugu dhegay aada gafoor yaroo xun saa u dhigaysaa iyo ildhoqosheysan faakin dhoqosheey andana garcajis baad gashay iyo gacanlibeh habraa dhalay habra weliba kuwa loo hadhay baa dhalay hooyo ma oran karo hooyo wiilkeedii reer u diraysa way ogtahay iyadu waa inay reer tahay hooyo wiilkeedii intay qori u dhibto reer u diraysa oo uu muuse ka wadanayo taas hooyo ma oran kara waa mid hoogtay baa oran kara jabkii kaa gaadhay gacan libaax dagaalkii ka dhacay waxaynu soo qaadanaynaa wariyadda weyn ee kaltuun cabdulaahi bal ku soo dhawaada kaltuun cabdulaahi ayaa inoo faahfaahin doonta wixii halkaa ka dhacay maanta dagaal baa dhacay yaabkiya ama kaagi ilaahay suukay keenay talada odagan iimaan kaliya waxa ku ku socdaa ee ilaahay iimaankii ka qaaday war gooj cadaa la ogaayo ilaa maantii lagaala hadlay laascaanood ba ilaa maantii lagaala hadlay lagulaa warumadi ka jog imankana magacan libaax baad isku soo qaabtay adoo cararayaa tiri gacan libaax gala oo dadka ku laaya wallaahi xun malna wadkaagii baa salagle wadkaagii ayaa soo koobmo salagle baan u malaynayaa marka waxaan wadkiisa salagle naabti wadkaagii baa salagle wadkaagii ayaa soo koobmo salagle baan u malaynayaa marka waxaan leeyahay ummadda ciidda u taabta ciidda maali ciidda u taabta ninkan wadkiisa baa salagle wuxuu doonaya inuu baxo toos baxan waa muuqata marka ciidda u taabtaan idin leeyahay waxaa kaloo dhacay waxa weeyaan maanta ciidanku soo diray u yiri gacan libaax gala dee half on half midkood iyagoo jiidanayo ayaa meesha mataqaanaa looga soo kacay marka waxaan ku yidhi khasaare lugtaad qaadidba khasaare inaad ka soo faa'idid maahaane wallaahi inaanaa def person noqonayn you know lugta mayla socotaa muuso kuwa dhinacyadaada fafadhiya bilaa damiirkaad ku shaqaysanaysid ka ugu damiir xun wallaahi billaahi tallahi isqajeedi maanta wuu kicid mayla socotaa marka waxaan kugu yidhi horta saan kugu sheegay adi meydkaagii baa salagle dulbahantaa la ogaayo saanu ku lahayn wa dadka daa
البهانتا وصوع عشرية ما أنت نفيد قلا قرحتيس البهانتا لوجايو سان كلها ودت كدا ودت كدا يا نفتي نقد على ما أنت نحاول تري قرحتيس من شو الدين يا وهو قوس قرنى وهو أيوة مركب أدوياتها أدوياتها مركب ما أنت روح تسلمي أدوات كورونا تي فني عم بيكو داون أو دوتنا مكسر قرحتيس كدل دلي مو واحد سلا داي أقل جا جا يتمير كاجا قرحتيس إنه ما دوت أدوات ديكو دوت صدقني يا إنه قرحتيس كراء يكون صدق عالمي مو واحد ستوبي سا يا والله بالله تالله تاني واللي شو شو قل قريه اللي شو شو قل أدوا على راحة جيك حريف تابا يا حريف تابا يا حريف تابا جابين كاسي إحنا قلت لعنا كوك فرد الآن بأخذ عيسى كلتونة قريه اللي شو شو قل أدوا على راحة جيك حريف تابا يا حريف تابا يا حريف تابا جابين كاسي إحنا قلت لعنا كوك دعو وش عيسى هبين كاسي إحنا قلت لعنا كوك دعو قريه دوشن كقصلي والله قريه هن ما وأدو كذا أنا عيدا كي وموسى در صدي قاعد عن الباح هذي إن جملة قصي إن ورابها قاعد عن الباح أنا وأصوص فنايا استغنا وحنا غنا يا طلو استغنا جرحك سكون غنا يا غيبك من ضد استغنا كلاس عانو تشو جابه ونقضي على هرتي ما شذو بغيض بواحد كسر دخل يسا حنون يا حمان موسى وإحنا بسكمل دعني سيدا فكنا كوريري ركبة سكورات سنيسة een balaayo durban ku tuntay habeen habarta say wiilkeeda ku siisay kugu darta anaga taasan taasan duliyada waqaana ee cilada ku goblamaysan maxay ku wiilashan yar yar ee aad gurmad qaranka u bixisay ee aad laba casho xabada sida loo rido tustay ee aad ragga ka horgeysay waa wiilal yar oo xirada laga soo saaray in loo ogoleyn ma jecleen wiil Soomaali dhigiisa dad laakiin marku daalin u yahay oo dulmi kugu soo aaday ilaahay baa bedelaya maanta inta gacan libaax weerartay baad kala bar wixii ciidanka aad ku sheegsad meesha geysay meedkood soo guratay waa talagu cadeynay wariyashii waweena kugu cadeynayaan inaad kala bar meedkaaga soo xambaarsatay adigu ma meed sidatan ku bixinaa hadaba meed sidatu muuse meed sidatu patriota ragna ma taqaanin ragaad isku daandaasatay waa ragaan dabkooda lagu qabsan ee balgeedkaad gaadho mid ka guro guleysta manina ay garxajso abtiyal xaqdir baatiini guleysta goob walba iyo goor kasta walaydan dulminaya sida anagana loo dulmiyay walaydan dulminaya oo dulmi ma garateen muuse dulli dulmi aad buu idin ku yimid sida anaga dulmiga aad noogu yimid een daalinkana ilaahay baa jabiya reereynu nahay meesha reereynu ku deganeyn reerihii hadii la isku afgaran waayay odaygan meesha ku dhigay ee ka baxay ee lagu yiri ka bax baa lagu yiri xidida loo aasay odaygan meesha ka baxay ee aan dhana u socon ma waxaad istiri adigoo reera reeraa dabar goyn kartaa muuse xafaayad baad xidhnaan jirtay laba ka dhigo dhamel ka dhigo tii xabadaad xidhnaan jirtay iyana dhamel ka dhigo een cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaad noo kala bixiso waad garanaysaa cadowga dibadda isku kuu galay ka gudaha gurigaagu waa ku dhex jiraa gidaarkaagu waa taagan yahay dariiqad maraysid waa maraya meel walba uu kula joogaa biikoos waa gurigiisii waxaan aad rabtid inaad ku dhex adoonsatid ma dhabal baad ka dhigan madaxana mid lagu xidha ma keeni caloosha dad damal ka dhigatay tii xabada kaaga dhacaysay tu madaxa lagu xidhana keen neefsashada ku dhibi doonta runtan kuu sheegayaay gala dagaalka gacan libaaxadaa tiri neefsashada ku dhibi doonta waliyo biliyo tolle maalintii hore dhulbaantay maantaad ka sii tala xun tahay rag aad adeyada la aaday iyo kursiga aad xaqdarada ku fadhidid adoodanan aanan cod ku soo bixin aad ka faramaroojisatay ciro in badan bay wiilashan garxajisay eegan deganaanta lagu wada degan yahay meeshan laakiin adigu waad garan weyday ninkaysa caana ka dhimi doonto ee malabsiga ku bartay kaasay caanuhu ka quban doonaan iyo macaankuba ninka dhadhamada meesha ku haystay aan dhaqaaqayn ee ka dhex baxay meesha ee caruurtiisiina ay waxay arkayeen intaasoo habar jecel oo caruurtii muuse ay reenayaan gabartii waxay irsanaysa habar jeclaabti yalaan la kaftamo een caruurtiisiina way idin wada reenayaan waa xabadiinii dhaqaaqday waa reenayaan bishaaro baanday waa xidheen een gabar kale oo ayaan darajo la yidhaahdo waa eryanaysay midna ina muuse biixii eryanaysay een axmed muuse biixii wiil kaluu isna eryanayay
ان وانا ليدين ودا اريانيا قبلهي نورياشا هانا حبسيه دي اوجيران او غودا لوغو هيا وي عدالت كوين اذن كنا قريدا سيدان موسى ميا سحرنتين وحالي كا قلدان لا سعانو دبلوغي وحي دين كسو راعي قال قعن لبا حنا دي قال دي ليدين كوسكا كينو ريسياي وراي رجينا عشدا وراي انت عقلي قال هاي وحي دي كدنتي دنتي انتينا دنبي عشدا ميشن ريرا لوغو يهاي reerna reer kama amar weena reerna reer kama adka reerki dalq dalq la yimaadana dan kale jignay ee maxaa muuse idinka ku doodaray wariyadiini baa xabsiga aan wariyadiini baa xabsiga ku dhaxdhimatay maxaa idinka idin ku doodaray muuse horta ilma aftiyaar ama ilma aftiyaar horta waxa idin doodaray ninka ii sheekartan idin adeegsanayaa idin ka dhigaya xabada gumaca ka baxda reer walba idin ku riday dhul baahantu idin ku soo riday oo dhruwaaga idin loogay ما أنت نقل حاجة سبيد إن درو اللي بقى حيدين لو جدونا محايدين ترى أما تشتين مثل فكرتين وروح قرن ليه هذا ما ترى قرن كواب ربرا لكن أنا بروح هذا قرن لها ويل شو أنت ويل بريو هذي شو رات سدان يعني أدي أدين كقدي مانا هدي سأتسا كفر أحسن تهين ده قال قال ده قال ولا وضع رم قال قال اللي بقى حيو يقعد شعطة قال واحد كان كان كل أنا بقى أدي أدين تعلي يدنو بها موسنا رجيه رجيس لها أبو مانت أنا قال رجيس لها قاعد حين موسو دول عادية ضرور ما رح لقاها قصي بس على قاعد حين رجيس بقص رجي لها بس وقلي رج له أيه لو رجية أما اللي بدأ داموت بالله صمينا يا بريش ليرد اللي بدأ داموت إيه رجيس أيه بريش ليرد الله صمينا يا الله يسكت قاعد وشرعها ولا رده هي كم باسبور كعيد قاعد كين حدا وشعت رج بضرب صيند إذا بدري للرد ستي إذا أفكو كبيري هاي وذا كان قم بواي ولا وذا كان قم بواي ده بيقول بهجاتي بوهلاتي نية وذا كان قم بواي ساعدوك بحيث هذول انتحتها لمشاط دانك مالها بقص وقت يسوس وقت الشيء دانك وعلى الوا البولا إيه هاللي لو ذيك وقت شر عور ولا تشر عور ودبك هاجو ما يرى دبك هاجو ما يرى شرق بضرب صيند إذا بدري ولا تكتير نبات كل تيده بروان سيجدونا een war waxa la weeyay asmintuna ila la aragtay ila gamoogtahay muuse way ku kowrantahay way soo ka wareentay ma qajirtaan heesti kala dheeri weeyay wa soo ka wareentahay wa soo ka wareentay sheekada muuse waxa ku soo ka wareentay xaaladu gacan libaax dagaalka ka dhacay oo jeedansay inuu sheekay tartan wariyadeena weyn in kala bad oo bad ciidanka ugu diray gacan libaax meedkoodi la soo jiiday een laas aanu waraabaha loo loobay كان لبا احنا لبا حلو لو جدونا اكرم اورن كروميت كان اديغانا waxaa soo halaaga iyo waxaa soo dunuba iyo waxaa soo dhiba ka tagay meesha tan qaran wax leeyahay ma jiro qabiila meesha wada degan nabadkooda degan bay noqay tan nabad hada diida muuse idi aad ka aba weyntahay u babaatan oo babale idi aad ka dhirteen ka buu naalin banil libaaxan dabkiisa dab lagu qabsan bad shaqo shaqaynaysaa waxaad ka heshaad leedahay rood salaam aya yasmintiino in laabta yaal guuleysta garag saw gul iyo gobonimaan idin rajeen iyo goob walba iyo guri walba xaqiinana helo insha allah libaaxyada boqortooyada garbahay.